day kala duwan waxa ku salaamaya qof kasta magaca iyo masalka uu ku fadhiyo waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anigu in badan uma baahnin maartay inaan sharaxaan raahdo waxa saanahay sidaasaanahay ergada iyo salaadinta codka laga doonayo waa isnaqaana xurmeyga mudan yihiin karaamiyo sharafeygood mudan yihiin ma aha markii koowaad aanu imaadaan ku dhahdo codsiya laakiin in badan baan waxaan ku leeyahay soo macaamilayna dadkii nagu horreeyay senatarada ahaaye sii fadhiyey wax fiican bay qabteen waa u ducaynaynaa hadduu calafka u qoreyn soo noqdaanna waa u hambalyaynaynaa waxaan laba qodobun baan doonayaa maaragtay in halka caddeeyo onodayaasha iyo ergada uga cadeeyo waa mara koowaad kursigaas haddii ay doorataan waxaa ku yeeli doontaan matalaadnaba oo aan idinka wakiilahay oo danihiina ka shaqayn doono iyo danaha qaranka iyo dalkaba midda labaad waxaan ku dadaali doonaa inaan ka qayb qaato xildhibaanada ama senatarada ka shaqayn doonaa nabadaynta deganaanshaha iyo xasiloon u samaynta dalka soomaaliya intaa kabacdi waxaan mar labaad ka codsanayaa odayaasha iyo nabaddoonnada iyo ergadooda inaad codka siin doontaan waxaan rajaynayaa inaad ka heli doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu